xanuunka jadeecada ayaa waxa uu ka dilaacay deegaanka gocon dhaale oo qiyaastii 40 kilometrin cawqooyi ka xiga magaalada Buuhoole iyo waliba deegaanka Qaydir waxaana halka maanta gaaray wafdi hoggaaminaya madaxweyne ku xogeenka khaatimo maxamuud cabdullaahi cali caananoog iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoole maxamuud nadiif musnur xildhibaano ka tirsan baarlamaanka khaatimo iyo mas-uuliyiin kale wafdigan sidoo kale waxaa ka mid ahaa shaqaale caafimaad oo hoggaaminaya Dr. Cabaas oo ka mid ah dhakhaatiirta Buuhoole isagu talaalayay dadka uu soo horatay xanuunka jadeecada waxaan arkayay madaxweyne ku xogeenka khaatimo maxamuud cabdullaahi caananoog oo isagu caruurta la talaalaya dhakhaatiirta caafimaadka Buuhoole waxaana uu farin u diray shacabka khaatimo meel kasta ay joogaan inay deegaanka gocon la soo gaaraan gurmad degdeg ah sidoo kale maamulka khaatimo waxa uu deegaanka u gaarsiiyay biyo loogu talagalay dadka deegaanka inay cabaan iyo waliba raashin warnik aniga waxa la leeyahay maxamuud waxaan ahay madaxweyne ku xigeenka khaatimo baahida taalla magaalada balnoosha baahidan magaalada taalla soo yimaad waraysa naam magaalada baahi adag baa taalla waqf saaka in badan baan shaah karsan fari in badan yaan shaah karsan waqf haraad baa hayay waqf oo waxa hayay baahi raashin laane waqf oo waxa hayay baahi guriga aan waqf khaatimo aan salaamayna madaxweynaha khaatimo iyo madax hoggaankeeda ayaan salaamayna biyo ino keeneen oo baad bay ino keeneen oo daway ino keeneen oo way mahadsan yihiin yaa idii soo gurmaday khaatimo ha noolaato ha taagnaato calankeeda ha taagnaado cali khaliif madaxweynaha hoggaanka khaatimo iyo madaxweynaha khaatimo magaalada keenay Dr. Cabaas baan keenay waxaan keenay dawooyin $1,500 intaan ka mid ah waxaan u sheegayaa tani waa xaqiiq waa xaqiiq weyn dadkan way idin baahan yihiin xanuunaa haya suun baa haya jadeeca haysa colaad baa heshay daraaya heshay daantani waa daantii labaad waxa weeyaan waxa uu ka dhacay waado dadkan halka fadhiyo oo dhan mid aan xumadiisu 60 kirarkiisu uu 70 gaarsiinay kuma jiro ma haday hooyadii tahay iyo haday ilmihii yaraa tahay intaba xaaladoodu waa serious weeyaan Dr. Cabaas habeenadan baa ku soo noqonaynaa waa markii afraad ee aan nimaadno laba jeer oo hore biyaannu keenay maanta halayna waa keenay habeen saddexaad waa keenay maantana ciyaalkii bukay baan u keenay dhakhaatiirtii ka qayb ka gurmadka ahayd baan u keenay dawooyinkii jadeecada aan u keenay waxaanu keenay waxyaabo kuluun koosa oo degdeg oo biyihii iyo sharaabo iyo fitamiino iyo wax la mid ah marka labada dhinacba dhinacaasha waa soo dhameeyay dhakhaatiirta oo kuwa gacanta ku hayaad arki doontaan daawan doontaan ee ku yahayna waa ku wadaga gacanta ku hayaa insha Allah inta aanu sii marayna ee mayna ee magaaladan dhexe ii sheeg magaceedii ana Qaydir Qaydir iyo sool joogtana waa sii mari doonaa iyadoo aanu socodka iyagu wax qabadka iyagu wax soconayo caruur tala balan baa lagu qiyaasina xanuunsanaya waxay tirada maraysaa 58 hadda buka leega iyo register 58 bay marayaan inta gacanta lagu hayaa xanuunada doktor bal xanuun naga waran laakiin hadda cudurkan dadka jadeecadu ku dhacday baan wixii jadeecada kaliya marka xaalad jadeecadu ay ku dilaacay jadeecadu waa dilaacday meeshaas waxay u baahan tahay tol war ninkii damiir leh oo xiniya leh oo sharaf leh oo qiimo ku hawantay dadkani waa hooyooyinkii waxaa dhinacyada taagan waa dumarkiini war hooy ninkii wax ku hareenow ee ilaahay kugu og yahay waray kuwaas aa u baahan war annagu waxba ma rabno war ciidanada xasqaad maayo halkaa waxaan uga dhimi guryahayay meel inagu og yahay wixii loo soo diro inaanu gacanta u keenno qof ku aamini mayn waryanaa kasacankeeda ku geynaya meel walba waxaan isna socon dhajar wararka feeshka caalamiga ah Somali News Buuhoole.